magaalada garowana waxaa ka soconaya tartan kubadda kolayga ay ka qayb galayaan musharixiin iyo sidoo kale ciyaartooyii hore ee soo warbixinta warkan ku soo diray wariyahana cabdirashiid bashiir maxamuud. Koobkana uu fikirkiisa lahaa musharax madaxweyne cabdixakiin maxamed siciid, islamarkaana qabanqaabyadiisa uu kala qayb galay musharax madaxweyne cabdirasaaq jaamac janagale ayaa u dhexeeyay laba kooxood oo kala matelaya musharaxiinta iyo ciyaartooydii cuslaatay ee kubadda kolayga soomaaliya, gaar ahaan gobollada puntland. ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan islamarkaana ay ka qayb galayeen musharaxiinta soo qabanqaabiyey ayaa waxaa usoo daawasho tegay dadweyne isugu jiray ciyaartooy hore xubno ka socday xiriirka kubadda kolayga soomaaliya, maamulka degmada garowe, ciyaartooy iyo dhallinyaro kala duwan. ugu dambeyntii waxaa guushu ay raacday kooxdii matalaysay ciyaartooydii hore ee kubadda kolayga puntland, waxaana ugu horeyn munaasabadda xiritaanka hadal ka jeediyey guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga puntland maxamed barce. ciyaartaas u dhexmaraysay kooxda ka socotay musharaxiinta dowladda puntland madaxweynaha iyo kooxdii digihii hore ee puntland ee kubadda kolayga ciyaar jiray bari samaad, runtii waxaan ujeedada koobkan loo qabtay ahayd inaanu ku soo dhoweyno oon ku dhiirigelino madaxweyne janagale iyo musharax cabdixakiin oo u taagan xilka madaxtinimada puntland oo ahaa ciyaartooydii kubadda kolayga soomaaliya reer puntland ah, runtii inaanu dhiirigelino inay ku guulaystaan jagadaas bacdama ay ahaayeen bahdiyadii kubadda kolayga. waayo dadku waxay isugu heliyaan bahbah, waxaan ugu helinaynaa kubad kolay ahaan inay ku guulaystaan jagada insha allahu tacaala. musharax madaxweyne cabdixakiin maxamed siciid oo lahaa fikirka koobkan iyo musharax madaxweyne cabdirasaaq jaamac janagale oo kala qayb galay qabanqaabada iyo hirgelinta koobka ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin bulshada iyo sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa goob ay ku soo hirtaan. runtii sportska puntland wuxuu u baahan yahay waxqabad. garoonkan waxaan ka tegay 2016 asigoo sidaasa sidaa inuu ahaadana ma ahayn, waa muddo 2 sano ah. waxaan jecelahay hadii ilaahay yidhaahdo haddaan ku guulaysano bahda sports alcaqlu jismu saliim caqlu saliim, haddaan jirku caafimaad qabin maskaxdu ma fayooba. kolka waa in laga shaqaysiiyaa dhallinyaradaas in loo wajaho in ay maskaxda iyo jirkaba laga shaqaysiiyo oo sportska lagu tacaalo haddii ilaahay yidhaahdo. dhallinyaradu waxay u dhoofaysaa ama ay badaha ugu dhacaysaa wax kale ma ahan, waxay la-yihiin lahaansho. haddaan ku guulaysannana oron mayno bantaan rajaynaynaa, laakiin ballan waxaa ah in ay ka haqatirato sportska garoomadeeda iyo cayaaraha oo dhan puntland haddii ilaahay yidhaahdo. waa koob aan isiri way fiicnaan lahayd in sanad walba u dhaco. koobka madaxweynaha baynu ugu magacdaray ee kubadda kolayga insha allahu tacaala waa bilow. waxaanu jeclayn in marka ugu horeysa aynu bilowno insha allah sanad walbana insha allahu tacaala koobkan wuxuu dhici doonaa isagoo tiimam ka badan sidu waxa la yidhi waa la siyaasadeeyey, waxaa la yidhi musharaxiinta mar haddii la magacaabay waa siyaasad baa ka dambaysa. laakiin annaga ugumaanaan taliga waxa ugu talagalnay in aanu ku muujino kubadda kolayga iyo qiimaha ay ummadda ugu fadhiday dhallinyarada. marka madaxweynaha inuu ka soo qayb galay ahayd, musharaxiinta kale inay ka soo qayb galaan bay ahayd, wax macnaa ma leh, waxay ahayd fun. guddoomiye ku-xigeenka duqa degmada garowe maxamed xamar iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka ciyaaraha fudud ee soomaaliya faadumo ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban, iyagoona abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey kooxihii iyo shaqsiyaadkii mutaystay muddadii ciyaartu socotay. runtii aad bay noo xiiso gelisa ciyaarta halkan ka dhacday. labada kooxood ee ciyaarayay, labada kooxood ahaa xidigii hore iyo musharaxiinta, runtii ciyaar fiican baa la soo bandhigay. guushii cidda ay ku raacdeenna waa arkaysan waa xidigii hore. annagoo dowladda hoose ahaan waxaan leenahay naadin kubadda cagta ah, waxaana balan qaadaynaa mustaqbalka inaan keenno naadin kubadda kolayga ah. waxaan rajaynayaa in isbeddel lagu arka garoomada annada dowladda cusub oo dhalinayso qofkii rabo madaxweynaha ka noqda. waxaan ka rajaynaynaa in dhallinyarada la jiheeyo loo sameeyo. waxaa aad iyo aad nasiib darro ah halkii garoon oon xoogga iyo faralaab ku soo helnay oo miro awaaray in loo diiday communityga inay ku ciyaaraan maanta iyadoo la siyaasadeeyey oo loo beddelay wixii wax siyaasad eh. waxaan rajaynayaa say u bilaabato waaye ciyaartan basketballka, kubad cagaan ku aalanahay, ciyaaraha fudud, table tenniska waa haysanaa qalabkii. ugu dambeyntiina waxaa koobka la guddoonsiiyey oo ku guulaystay kooxda ku ciyaaraysa magaca xidigii hore oo ay matalayeen xidigo aad uga soo ciyaaray qarankii soomaaliya. cabdirashiid bashiir, somali cable, garow.